பெப்ரவரி சனக்கல்லவர குறிய சரிய துவங்க நாதாது கதம்பரின வாசது பதி பீமோ பூரா ku magla jontana waxa kamida dagaal lagu jabiyay ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay waddanka Ugaadeeliya magaalada Soomaaliya oo Ugaadeeliya waddanka Koonfur Afrika ku soo dhamaaday ciidamada EDRDF oo ay ka dhex taagantahay khilaafkii ugu xoog badnaa iyo ciidamada jabhada TDDM oo ay soo saaray gobolka Tigray qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacaddeenna fiidnimo.